bagayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed sidiiq dhame oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay dakhliga uu soo saaro mashiinka lagu baaro xanuunka safmarka ee covid-19 kaas oo uu sheegay inay ka soo xarooto lacag aad u tiro badan isla markaasina uu sheegay inaan wax qorshaha loo sameyn lacagtaasi shaybaarka guud ee yaala cusbitaalka dhexe ee cusbitaalka guud ee magaalada hargeysa ee lagu baaro covid-19 sanadka uu shaqeynayo jarjarka waxaa la baaray 60,507 qof dadku waxaa laga qaadaa $54 qiyaas ahaan maalintii wuxuu u shaqeeyaa 250 ilaa 300 qof oo lacagta ka soo baxaysa gaadha $13,000 ilaa hadda lacagta uu shaqeeyey qiyaasteed waa $2,500,000 mishiinka dadka ka shaqeeya shaqaaluhu waa ilaa 10 qof qofka ugu badan wuxuu qaataa $500 ka ugu yarana $150 dhammaan agabka lagaga shaqeeyo laabka kofirka lagu baaro reagentiska waxay nagu caawiyaa hay-adaha WHO iyo UNICEF macnaheedu waxa weeye mashiinkaas waa zero cost wax expenses oo kharashi dibadda ugama baxo adduunka 2 million iyo barkaa ma jiro meelu ku cad yahay ama wax lagu qabto ama qorshe loo sameeyey ama budget uu ka muuqdo oo uu ku jira waa lacag haddii la qorsheeyo qaranka u tari karaysa wax weyn lacagtaas waxaa si toosa u gashaa wasaaradda caafimaadka accountka lagu diray saadka iyo lacagta caddaanka la qabtana gobolku uguma dhaco shaqaalaha ka shaqeeya bisha ogosto aynu ku jirna 19-ka ah maanta mushahar may qaadan meeshuna waa dekad qallalan oo soo saarta maalintii adduunka badan $13,000 lacagta intaa leeg dadka shaqeynaya haddii qofka uu ku dhaco covid-19 ku dhakhtarka ama shaybaadhista ama shaqaalaha meesha jooga lacag la siiyo oo baxnaana ma jiro bariiska aqalkooga cuna waxaan odhan karnaa waa weel weyn oo ku dhacaya dhaqaale badani oo inaan garanayn meelu marayo xisbiyaha waxaanu aaminsanay lacagta xadigaa leeg intii ay geli laheen caloolada inay gasho caafimaadka qaranka oo lagu dhiso cusbitaal weyn oo waxa weeye lagaga kaaftoomo dhibaatooyinka dadkeena lagu dabiibo cusbitaalka uu mishiinka lacagta intaa leeg soo saarayo deyn $1,000,000 ka badan baa lagu leeyahay oo kharashaadkiisa aga expensiskiisa iyo dakhligiisu isma daboolaan waxna kagama noqdaan isaga adeegyada ka baxa iyo duruufta uu ku jirana waynu aragnay weliba waxaa runtii si nafur la u shaqeeya oo la dafiri karin shaqaalaha dhakhaatiirta ee dhallinyarada ee jooga waxay sameeyaan sacrifice weyn iyagoo mushaharooyinkooga kuwa ugu badana eeda ah $1,900,000 uu yahay baa haddana 24 saacadood ay qaarkood heegan ku jiraan marka dee kharashka intaa leeg ee ka soo baxaya laabka covid-19 wasaaraddu meelay ku caddaysay inuu ku baxay ma jiro waxaanaanu tuhunsannah oo weliba xogaheedu soo baxaya in dad ka hodma inay guryo ka dhisteen oo dhaqaalaha lagu sameeyo musuq iyo corruption xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa kow golaha wakiilada ee cusub inay u yeedhaan wasiirka iyo agaasimahaba oo laga waraysto adduunka 2 million iyo barka ka badan ee ka soo baxaya covid-19 halka uu galo iyo cidda isticmaashay sida loo isticmaalo si qarankan uga faa'iidaysto oona cid gaara lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa ugu tasarufin in la geliyo hantidaas iyo adduunka dhismaha cusbitaal casriya oo hargeysa yeelato maadaama uu yahay kharash cusub iyo dakhli cusub oo ku soo kordhay cusbitaalka oo la geyngaraynayo oo laga helayo shaqo aanay ku baxaynin expenses saddex in hanti dhowrku uu galo oo weliba si daah furan oo madax bannaan baadhitaan dhaba loogu sameeyo
نسقي كوربشن كده يحشره وسارة دي عسبيتال خلا بضبة أفر إن مسؤولية ده وسارة دي عدة لون يبي يا نقطة ده كم ضح بنان كونفليك أوف إنترست وعن لهين يو شقوين كله أو أي تبابلي قاك كا أما مشغولان أما كده نيان أما أي كدور بيا أو النقطة عن ده قرن كا أفر يلا بعدين كساعدوا دي إنت لوا بهذا وش قينية أو كش قينية شن وحلو سو تشيدين أنا قلها وكلا له عصب إن السمايان الله عريه حركة عافمات كقرن أو يسوق كتوابي ظروفهن أردن وشيء أودهن وشيء يحويان سيد الله ما مل أي عافمات كنا بابلك يبرين فضبة يه مسؤولية كده حد عاية حقوقها كده حد عاية إن لا سمايه قدب كل حد وحلو سو تشيدين هنا شقالها ظروف تألك وشقين يا عافمات cusbitaalada jooga ee halganka ku jira ee heeganka ku jira ee ka bilaabmaya neeras ilaa nadiifiso ilaa dhaqtar ee labada gelin iyo habeenkiiba ku shaqeynaya duruufta adag ee waragna in mushaharooyinka loo kordhiyo oo duruufta ay ku shaqeynayaan mid la mid ah la dareemo oo qarabku dareemo mushaharooyinka loo kordhiyo si aanay u imanin niyad jab iyo qofka shaqaalaha inuu qofka kalaynadki uu adeegayay ee sarirta saaran uu ka goosto أريج عفماد إيجود إدل كروح مريا ميل ليدته يميران ونكسلين سيجودنا بلشاهن حدا وسارد وحرارة دق بيكوشرته وهدي أطباخته واحد رامي سا إسكوت ليلي ترنا لا أنش قوم ماشة كسرته وسير كيو بنان كحران واسكفر ديو آن وحوشاه كهر قبوب يو آن إدنا وجلين شقناهين إياه كيوجا أجسمه لو بتشر ما رجوا عاد فهمي سا shaqadu inay meel ku ciirtay ku dhacdo cidii ay ahayd inay qabataan ay banaan fadhida marka waxaan si degdeg ah u soo jeedinayna golayaasha cusub inay farageliyaan madaxweynaha qaranku inuu isagu ogaado mashiinka noqday dikada qalalan ee cusubna ee shaqo lacagta cusub sameeynaayana isagana xisbiha waxaan soo jeedinayna in si dhab ah oo daahfuran oo transparent ah aynu ogaano arirka sarwararka telefishanka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland